waa galabnimo arbaca taariikhduna ay ku beegan tahay 10 bisha Febraayo sanada 2022 ku soo dhawaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media. siyaasiga mayalka adag ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in madaxweynaha waqtiga uu ka dhamaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu saddex ujeeddo ka leeyahay shirka uu iclaamiyey in 15 bisha Febraayo uu ka dhaca magaalada Garoobe. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qoraal u soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebook waxa uu ku yiri shirka uu madaxweynihii hore ee Farmaajo soo tuuray koox ka mid ah beesha caalamkana ay la wadaan wuxuu doonayaa kow in uu ku moodo shirka maanta golaha ammaanka ee Soomaaliya looga hadlayo, labo in uu galmudug iyo Puntland isaga horkeeno, iyo saddex inuu tusiyo inuu weli madaxweyne yahay. Waxa uu intaasi ku daray, waxaanse rajaynayaa in Puntland ay fahmi karto fidnada Farmaajo diktaatoor dhacayna aysan fursad siin doonin. Shirkan ayaa imaanaya iyadoo gogoshii shirka dhulsamareeb afar aan si rasmi ah loo xirin, islamarkaana markii Farmaajo uu kasoo tagayay uu wasiirka warfaafinta Cismaan Dube sheegay in dib la isugu soo laaban doono marka Farmaajo ka qayb galo kulankii baarlamaanka. Waxaa muuqatay in Puntland ay ku aragti noqotay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyadoo iska diiday shirkaasi. Qoraalka soo baxay Puntland ayaa lagu yiri dowladda Puntland waxa ay soo dhaweynaysaa shirka lagu baaqay 15 Febraayo, inkastoo aan lagala tashanin in garowga lagu qabto maadaama uu dhammaaday muddo xilidkii hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaynu ku talinaynaa in shirka lagu qabto magaalada Muqdisho ayna kasoo qayb galaan dhammaan saamilayada siyaasadda iyo beesha caalamka. Ra'iisul wasaaraha xilka sii haya ee mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta hortagay xildhibaanada golaha shacbiga baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya isagoo u jeediyay khudbad dhinacyo badan taabanaysa. Ugu horreyn waxaa kulankan ay soo xaadireen ilaa 164 mudane, waxaa daafuray gudoomiyaha golaha shacbiga baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo xildhibaanada ka dalbaday inay si degan u dhageystaan warbixinta uu waday ra'iisul wasaare Roble. Intaasi kadib ra'iisul wasaaraha xilka sii haya ayaa faahfaahin ka bixiyey waxqabadka xukuumaddiisa ee 100 maalmood, wuxuuna sheegay inuu wax ka qabtay arrimaha ammaanka, doorashooyinka, dhaqaalaha, dayn-cafinta, ciidamada iyo bini'aadanimada. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday safaradii kala duwanaa ee uu ku soo kala bixiyey magaalooyinka qaar ee maamul goboleedyada dalka si xal looga helo khilaafaadka ka jira dalka. Arrimaha doorashada, Maxamed Xuseen Roble oo xukuumaddiisa loo xilsaaray hirgelinta doorashooyinka ayaa shaaca ka qaaday in weli xukuumaddiisa ay diyaar u tahay in ay qabato doorasho xor oo xalaal ah, isla markaana ay xukuumadda ku dhawaaqday guddiyada doorashooyinka. Waxaa kale oo xusay in uu dadaal ku bixiyey sidii xal looga heli lahaa tabashooyinka ka jira doorashada, isla markaana uu la tashiyey la sameeyey siyaasiyiinta, musharixiinta iyo ururada bulshada rayidka si xal looga gaaro khilaafka dib u dhiga doorashada. Sidoo kale waxa uu intaasi ku sii daray inuu goobjoog u ahaa shirarkii dhulsamareeb iyo kuwii Muqdisho ka dhacay ee looga arrinsanayo marxaladda adag ee kala guurka ah. Inta uu waday hadal jeedinta Mr. Roble, waxa uu meesha ka saaray walaaca laga qabo in uu yimaado muddo kororsi, wuxuuna hoosta ka xariiqay in xukuumaddiisa ay qabanayso doorasho loo dhan yahay, asagoo sidoo kalena soo dhaweeyey shirweynaha Garoobe. Ra'iisul wasaaraha ayaa sidoo kale ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay isdejiyaan isla markaana ay ka shaqeeyaan xasiloonida iyo horumarka dalka iyo dowladnimada. Dhanka ammaanka, ra'iisul wasaaraha xilka sii haya oo hadalkiisa sii wata ayaa soo hadal qaaday arrimaha ammaanka, wuxuuna sheegay inay qorshe gaar u dejiyaan amniga doorashooyinka si loo sugo ammaanka ergada iyo goobaha loogu talagalay inay ka dhacaan doorashooyinkaasi. Roble ayaa shaaca ka qaaday inaysan aqbali doonin in la khalkhalgeliyo amniga iyo xasiloonida guud ahaan ee dalka. Ciidamada ayuu sidoo kale sheegay inay siiyeen tababaro dheeraad ah iyo qalab si ay u gutaan waajibaadka ka saaran amniga qaranka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xukuumadda ay dib u furtay wadooyinkii xirnaa ee caasimadda oo ay dhibaato weyn ku qabi jireen shacabka Soomaaliyeed. Dhanka dhaqaalaha, khudbadda ra'iisul wasaaraha xilka sii haya oo aad u dheereed ayaa qayb ka mid ah waxa uu uga hadlay arrimaha dhaqaalaha, isagoo carabka ku goday inuu kordhiyo dakhliga soo gala dowladda, gaar ahaan kan degada oo uu tilmaamay in 300% uu sare u kacay. Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa sidoo kale xusay in tallaabooyin kale u qaadeen arrimaha dayn-cafinta, gaar ahaan meelaha bartilmaameedyadu ahaa. Dhanka bini'aadanimada, ugu dambeyntii ra'iisul wasaaraha xilka sii haya ayaa ka hadlay xaaladaha bini'aadanimo ee ka jira dalka, gaar ahaan saameynta cudurka faafa ee corona, anyaxa, fatahaadaha iyo abaaraha. Wuxuu xusay in xukuumadda federaalka ay dadaallo fara badan ku bixisay sidii loo maareyn lahaa dhammaan dhibaatooyinkaasi ka dhashay duruufahaasi oo ah kuwa isbiirsaday. Maamulka Jubbaland ayaa maanta war ka soo saaray shirkii waxa la iclaamiyey madaxweynihii hore ee waqtiga ka dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kaasoo uu isugu yeeray dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada. Qoraalka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu sheegay in dowlad goboleedka Jubbaland ay soo dhaweynayso shirka wadatashiga ah ee uu ku baaqay madaxweynihii hore ee Farmaajo, balse maamulka Jubbaland uu ku talinayay in shirka lagu qabto magaalada Muqdisho isla markaana la ballaariyo iyadoo laga qaybgelinayo dhammaan saamilayada siyaasadda. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay soo dhaweynaysaa shirka wadatashiga ah ee la qorsheeyey inuu qabsoomo 15 Febraayo. Si kastaba, dowladda Jubbaland ayaa ku talinaysa in kulanka lagu qabto magaalada Muqdisho ayna ka qaybgalaan dhammaan daneeyayaasha siyaasadda Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka Jubbaland. Hadalkan ayaa imaanaya xilli maamulka Jubbaland iyo madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay ku kala kaceen shirkii dhulsamareeb afar, kaasoo isku fahmi waayeen xiisadda gobolka Gedo. Mowqifka Jubbaland ayaa la mid ah midkii xalay ee shirka ka qaadatay Puntland. Puntland ayaa qoraal ay xalay soo saartay ku tiri dowladda Puntland waxa ay soo dhaweynaysaa shirka lagu baaqay 15 Febraayo, inkastoo aan lagala tashanin in garowga lagu qabto maadaama uu dhammaaday muddo xilidkii hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaynu ku talinaysaa in shirka lagu qabto magaalada Muqdisho ayna kasoo qayb galaan saamilayada siyaasadda iyo beesha caalamka, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Garoobe.
warka ka soo baxay Puntland ayaa wajiga wax ku noqonaya madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo markii horeba la rumaysnaa in sababta uu shirka u geeyay garowga ay tahay in uu ka fogeeyay beesha caalamka oo qorsheynaysay in shir ay goobjoog ka tahay lagu qabto magaalada Muqdisho. Dhanka kale, beesha caalamka ayaa dhowr jeer sheegtay inaysan koox gaar ah samaysan waddo ay faa'iido ku qabto, isla markaana madaxda siyaasadda isku yimaadaan si ay uga heshiiyaan arrimaha doorashada. Sidoo kale, waxa ay ka digeen muddo kordhin ay samaystaan madaxda waqtigeedu dhammaaday, iyadoo sidoo kalena mucaaradka ay diideen in ay madaxweyne ugu yeeraan Farmaajo, kaasoo 8 Febraayo uu dhammaaday muddo xiliyadkiisa dastuuriga ahaa. Gudoomiyihii Soomaaliga ahaa ee Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda ICJ, Cabdulqawi Axmed Yuusuf, ayaa baneeyay xilka kadib markii uu dhammaaday muddo xiliyadkiisa. Madaxweynaha cusub ayaa gabar xaakim ah ee u dhalatay dalka Mareykanka laguna magacaabo Jovan Donoghi, xaakimka u dhalatay dalka Ruushka ee lagu magacaabo Kirill Joferian ayaa sidoo kale loo doortay madaxweyne ku xigeenka maxkamadda. Maxkamadda caalamiga ah ee garsoorka ayaa qaaday dacwadaha iyo muranada heerka caalamiga u dhexeeya dowladaha, waxaana maxkamaddani hoos tagtaa Qaramada Midoobay iyadoo la aasaasay sanadii 1954. Maxkamaddan ayaa bisha dambe dhageysan doonta kiiska badda u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Dacwadan ayaa dhageysigeedu socon doonaa inta u dhexeysa 15 ilaa iyo 19 bisha Maarso ee soo socota. Garsooriyaasha dacwadan dhageysan doona ayaa tiradooda dhan tahay 15 ruux oo u dhashay waddamo kala duwan. Masdar Mahad Salaad oo ku nuuxnuuxsaday in muddaxiliyadka Farmaajo uu dhammaaday ayaa carabku ku adkeeyey in baarlamaanku uu keliya go'aamin karo jawiga cusub ee waddanka uu qaadanayo wixii haatan ka dambeeya. Waxaan caddaynaynaa in aan marnaba aqbali doonin wax muddo kororsi ah, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xildhibaanada oo intooda badana kuwii 4 sano ee lasoo dhaafay ka soo horjeeday dowladdii madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha muddo xiliyadkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waqtigiisa dastuuriga waxa uu ku ekaa 8 Febraayo, mana jirtay sharciyad uu ku sii aado hogaamiyaha rasmiga ah ee dalka. Xukuumadda waa xilgaarsiin, awoodna uma laha in ay meel marisa qaraare iyo go'aano la xiriira arrimaha doorashooyinka, ayuu Mahad Salaad ku daray hadalkiisa isagoo akhrinaya go'aanada isla soo meel dhigeen. Dhanka kale, xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa ka digay ciidamo dharcad ah oo xusay in maalmihii lasoo dhaafay lagu soo daabulay xarunta aqalka hoose, isagoo xusay in tallaabadaasi ay cawaaqib xumo ka iman karto. Sida uu sheegay sharci dejiyaha, ciidamadan ayaa handadaad ku haya wariyaasha madaxa bannaan, isla markaana u diidaya in ay wareysiyo ka qaadaan xildhibaanada ka aragtida duwan dowladdii waqtigeedu dhammaaday. Sirta media.